dood cilmiyeedkan oo la ka baradaayay muhiimadii la ta cadaalada iyo waliba agaasintay wasaaradda cadaalada iyo garsoorka maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya welina longo wadeeyay han raabta ardada odayaasha dhaganka iyo baxda garsoorka sidoo kale waliba kulankun waxa ku qaybgalay dood cilmiyeedka hayti gudoomiyaha ururka Saswansa iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee koonfur galbeed korintii waliba munaasabadaasay dood cilmiyeedka hayti hadalaha ku jeedinayna kumada mas'uuliyiinta qaybgalay oo yoon ka baaqeen inta cadaalada la hoojiyay dowliyaha kala dhang markii tirkoob aan la arag dambiyada ka dhayn uu ki kan ka yar dambiga in ka yar in uu dowlad goboleedkan ata oo wasiirkan ninka madaxii saasa horta siin bishaare tiidii kala walbadana ama diinta ka hadalaysa bilaanta in la dhibna ma ilaahay annaba shay aray almar'atu tawam arrajul bilaanta may mataan la ata yani la toqab galaasha xidinku salaama salaanta salaamka salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka koowaad waxaan rabaa inaan wasaaradda cadaaladda ugu mahadnaqo dadaalka iyo fikirka mar waliba ay geliso horumarinta bulshada dhanka cadaaladda wasaaradda waxa ay mar waliba danaynaysa aan aragnay maalmahan dambe ambilooyinkan dambe inay qabato siminaaraad aada u fara badan ha noqoto odayaalka dhaqanka ha noqoto haweenka ha noqoto bulshada dhinacyadiis kala duwan taasna marka waxay ka saacidaysaa way u ahaa ummadaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sii handejiyay cadaaladda inay ummadana ka dhaqantana waajiba lanku eli inaynu nas dulmiina cadaalad la hela caadaysani waqtiyadinka dambe way tiyay weliba dhiniga bilaanta markii leera in la kaxad gudubo dhibaatooyin badan lanjeysada oo meelera xuquuqdii haddana waa ayta way argaanaha way la sheegay habaral kufsiyalay way la sheegay habaral dilyalay way la sheegay habaral shaqo way ku bedelday leerayha meelera usiya way leerayha waliyaal badan oo way la sheegayha in gabdho meelera id meelera samayaan laakiin falilaahi alxamdu dowladdan iyo wasiirkan antiisu kooy shaqadan runtii way argaanay dardar badan inay la geliyo cadaaladan inay la helo qof walbo meelaray koonfur galbeed ah ama qof walbo islaaq ee deegaankan rooga way xaq leeyahay inuu is helo waajibaadkii uu islahayay oo ah inuu is cadaalad helo qofka dambe gala koro sheekh xasan ibraahim lugburo ee wasiirka cadaaladda iyo garsoorka maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya oo inta badan isla hadli han raabta isoo waana sheegay intii ilgooni la kafiiri cadaaladda kasto oo cadaaladda la ka heli karo yesu biyo hayn inini dheeratu macquulo mobile court wala raasuubin maxkamadaha wareegow IDBL-kan oo dhan may la raayay bilibla ma biyaaji baabur undaraane ya cadaalad darro wala imeel ku jirtay xafiiri yahay baadama iyo anka nugul yihiin hata bulshada tuug hata hamiinka guriga oo baawiinta ku suubsan masana baakada ku suubsan manqaska lay geliye jeexe walaa kala qaadada marka lanki guri sharci ka jaro mas baraakado ka jaro ay mishiis badan taaba dadkan banaanka jiifo walaalahan aasi baadiidi in ku koy banaanka magalay bilaan jiifo ya badna abta adag liin jeesido sasaas an ku dubr goto baabura an drohayn dhina cadaalada kumada ta raadiyo hayn waa agriina ka suubiyo hayn magalay bilaanahan weero hayna sahan ku soo hayna wali lana cadaalada darada bay raay iskala dugneen wali soo biyahayna hay'adaha ayaa coordination meeting an qabado hayna in weero hayna gaabka cadaalada la isku sheegay ayaa soo biyahay garsoor masla sala muhammad masla raagi raadi ITV ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee koonfur galbeed bay dhabo